kaloo maalinta leh madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland runtii waxay kaa imagacaabay aan ku xigsinay xildhibaanada sharafta leh runtii aqlabiyadu ku ansixiyey anigana runtii kalsoonidaas maxamay maanta runtii kalsoonisaaana aqoontayda iyana waxmarin qayaa hawsha rasiin karayaba runtii saxaafaddana waa mahadnaqaya maanta waxunba ahayd mahadnaqaa kula kubadda inaan anigii meesha ka jeeday wasaaradda ganacsiga runtii waa wasaarad ballaadhan oo aada iyo aada u qiimo badan waxaanan doonaynaa dhammaanteed haddaynu nahay golaha baarlamaanka iyo haddaynu nahay xukuumad iyo dad baynan waxaanu ubahanay wasaaradda ganacsiga inaynu horumarino oo in maanta noqoto wasaaradda ganacsiga muraayaddii laga arkayay maxanay waddankeenna runtii wasaaradda ganacsigu shaqo farabadan ay leedahay waxaad moodaa inay ka yara inaanay intii loogu talagalay gaadhsisanayn laakiin waxaan ballan qaadanaya inaan wasaaradda ganacsiga gaadhsino heerka loogu talagalay oo ay noqoto wasaaradaha ugu mudan maanta wasaaradda ugu weyn bay ka mid ahayd runtii ee ganacsi ayay noqon lahayd maanta waayo COVID-19 ayaa la abuuray wasaaradda ganacsiga laakiin wasaaradda ganacsiga keliya weeyaan aan ahayn weli dhismo loo samaynin gobolladii dhismo looga samaynin marka runtii waxaan ka codsanaynaa ama garaasaaanu rajaynaynaa haddii la dhahdo inaanu arrimaha manaa dhismaha iyo gobollada inaan wasaaradda ganacsiga ku yeelanto runtii goobo dhismaha waana waxyaalaha runtii ballan qaaday anigana waxa layga yaqaana adeer meesha ma iskaga tegaya haddii aanan waxba qaban karayn insha allah abdulakarim waxaan qabanayaa laba qodob amba hal qodob oo muhiima inaan qabto wasaaradda ganacsiga inaan maxayt horumarino oo intii aan ka sheegay baarlamaanka in ganacsiga laga diiwaangeliyo maxaa jira laascaanood burco meel walba iyagoo onlinea oo sistamkeyn oo yaalla inaan insha allah hirgelino waayo wasiir adigoo ka faa'idaysanaya farxadda doolarkii aad buu kacsan yahay dhowrkii waa laga hadlay maanta markaa tilaabooyinka ugu horeeya qaadasho ma ka fitay inaad doolarka salka u dhigka fadhiiso alxamdulillah horta ilaahay baa salka waxwalba u dhigi kara inu waxba uma dhigi karayno runtii waxaanay ku xidhan tahay doolarka lacag adag bayna soo geli jirtay lacagta adagina soo geli jirtay xoolee inana dabataa maqlaysaana sacuudigu iraakiyey laakiin xukuumad ahaan runtii aad baan uga shaqaynana hawshaas lagu jira gudaheeda waa lagu jiraa laakiin wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga iskaashanaya hawshan iminka inflationka runtii dhacay aada iyo aad baan u wadnaa looga shaqaynayaa waxaanad arki doontaa haddii aad doolarku in halkiisi kusoo noqdo walaan rabnaa runtii in la buunbuuniyo ganacsi in la buunbuuniyo doolarka oo laga dhigo waxa macnaha khadka ka baxsan waayo wasiir arrintaa ganacsiga soomaaliland waxay ku kooban tahay mise soomaaliya maxaa idinka meel yaala waxaad ujeedaa sacuudiga ayaa la sheegay inuu ganacsigii xoolihii soomaaliya diiday in loo dhoofiyo isagoo cudurka sheegaya markaa xoolahaasi ba ku weyn iyo isagoo kuwa soomaaliya oda runtii xoolaha la joojiye cudurka uu galay ee imanka laga hadlaya maaha xoolaheena maxshiradeena ka dhoofa waxa weeyaan xoolo laga diray muqdisho sida la socoteenba marka runtii xoolaha laga helay maxshiradeenii runtii waxaa jooga dhakhaatiir qualifida waxaa jirta maxaytay certification bay leeyihiin si fiican baan inagu ilaalinaa laakiin nasiib daro dee waxay ka dhacday muqdishoay ka dhacday dadna saasi sacuudiga ku joojiyey runtii hawshaasina way socotaayo mashareedeenina qayb bay ka doodeen oo nimankii ganacsatada ahaa ee sacuudiyaanka runtii iyaguna hawshoodii way dhinac bay ka wadaan wasaarad ahaanna runtii iyo de wasaaradda xanaada xoolaana hawsha way ku hawlayihiin waxaana rajaynayaa inay maxaytay sacuudiga dub inoogu furi doono abaarahana waxaan kaga faa'idaysanayaa runtii arrinta abaaraha xil baa inaga wada saaran haddaynu nahay xukuumad iyo haddaynu nahay shacab iyo haddaynu nahay xildhibaani cid walba arrintaasina runtii meel aada adag bay maraysaa ilaahay baynu ku rajaynaynaa inuu roobnayna siiyo raxmadnayna siiyo xoolaheena de laynoo furo insha allah waad mahadsantahaykaas waa wasiirka wasaaradda ganacsiga somaliland oo maanta mudanayaasha golaha wakiilada ansixiyeen cumar shacay aad iyo aad baad mahadsantihin wada filibka aad wateen aad iyo aad baad ugu mahadsantihin dhinaca duubitaankuna waa aniga oo ah mr yuuli